حتى لو هتوصل انا ايه الجيل بتاع سام نحكيش ينفع مثلا مكتشف صوماليا وعيالين كل اللي غضب جرع بلون مكان. أخيات تصور في عنا ونكتئ عدي. ياس. هذا هي هاتش كوميد مي اي وليش هذا والله هي طبيبه وليش هذا وليش هذا ابابا مصطفى لا خير اكو شيء تمام تمام اباب وليش هذا عم يزور التوشيك انا عبد الحي حيت ها وين ما بدي ها ها حتى هي حد بحيت لي شو بدي ما شاء الله ما شاء الله ليفربول سحبت لي I'm
wanaagsan meel kale iyo xeebta liida meeshaan waa meesha oo kaliya ugu shidan oo dadka soo jiidanaysa khaasatan dadkeena diaspora ka imaado waxaa aad u xiiseynaa xeebta khaasatan liida ama jaziira asxaabteena noolu wadaaga maanta waa maalin khamiis ah asxaabteeda sharafta leh waa maqloosiin magaalada muusikada ka shidan maalin kasto caadigood waay laakiin dadku waxay ku dhahayaan waa la baroobeynoyaa xabada waa kusoo dhawaada akhyaarta magaalada muqdisho khaasatan xeebta liido waa maalinta waa maalin khamiis ah badweynta india indian ocean ee ku dhahaya marka badda wax ma haysano kaluunkeeni adduunka nolo kaafiya maasha allah ku faraxsanahay 24 hours ya wallahi ma dhacdo meelaha qaarkood inay 3 bil ee qorax haystaa ilaa 2 bil Thousand years later. Why are you so angry? Why? Took my arrest, my arrest. Had the arrest, he is in the jail. He is shaking. Had he shaken, in the jail, he will not. Meaning that why? Because the magistrate should have kept him down. Joga. He is not. لم ببهل ما عندي ألعبتان بارجين ما يقصر أني قد نبيس أني قد تاقنات وعير يوروب أني قد تاقنات برف ونا برف سودو أنا ما شاء الله سودو أنا أني قد تاقنات وعير يوروب أسعب تيدي Sobre isso, pra. Papa, Jeremy, aquela. Bismillah, Rahman, Rahim. Papa! Papa! Eu dublo, pra. Entre que na meira, eu dublo.